Dahfurka sanduuqa taageerada dhibanayaasha ku waxyeelobay tacadiyada jeelka dhexe ee loo yaqaan jeelogaadeen ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hoggaaminta ugu sareysa ururka ONLF odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn goobtaas ka hadlay dadkii ku waxyeelobay tacadiyada ka dhacay jeelogaadeen. Jeelogaadeen dhex joogtay maharaay xogogaalka waahayd maidkii bacaha lagu gurahayay ee arortii marka nalagu soo kalalaa saaka imise jawaan baa taalla ee jawaanaha bacda oo duuban oo sida raashinkii gaadhiyaasha iska rabooyinka dabada loo gelinayay siba ragu u badnaa gabdhuhu hadda ayagu waxay ahaayeen waxaa u dheeraa dilka iyo dhimashada waxyaabo fara badan oo kale kufsiga qaawinta ceebaynta kale yaa u dheeray waxaan u soo joogay 8 jir dumara oo la qaawiyey oo calaladii laga furay oo la jir dilay oo jirkeed madaxeed meel madow u salayna koofiyadaha maanta madaxeedu ku jira madaxeedu way ogyahay. Garaad kulmiye garaad Maxamed Garaadool oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in la iscafiyo loona baahan yahay in si weyn loo garab istaago dhibanayaashi ku waxyeelooba jeelogaadeen. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed maanta dadkaasi inagayna sugayaan, dowlad keliya maaha, urur keliya maaha, shacabka deegaanka cidaan dhibaataysnayn maanta ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed, maalqabeenada Soomaaliyeed dhammaantii dal iyo dibadba inta jooga waxaan codsan lahayn anoo ku hadlaya magaca odayaasha in dadka walaalihiinin maanta u fadhino aynu caawino dadkiinu u wada bukaa. Jidhka dheecaan baa meel walba ku jirta. Haddaan la ishaal marin, haddaan laysku tanaasulin, haddaan la iscafin, nabadaan maanta haysana ma sii waarayso. Xuseen Nuur oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka ONLF oo ka warramaya ujeedka kulankan ayaa yidhi: mahadnaqayaa meeshan, anuga mahadnaqayaa madaxweynaha aan jecelnahay mudane Mustafa ayaan horta maarka uga mahadnaqayaa, maadaama niyadanada ay wanaagsan tahay ummaddan aan doonayno inaan waxu qabanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa niyadanada inuu nagu abaalmariyo. Waxaan idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa support inaad nagu siisaan, hadduu yahay sanduuqan iyo hadduu yahay barnaamijka aan doonayno ee ah sidaan ummadanada aan maaratay aan waxu qaban lahayn. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo xiritaanka shirkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay ka go'antay xukuumadda garab istaaga dadkii ay tacadiga u geysteen ururka TPLF ee ku waxyeelooba jeelogaadeen. Sanduuqaas waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaa, waa fikir fiican. Cidda u aragta sanduuqaas inuu siyaasad yahay, tani intii la soo hadal qaaday war sanduuq dadkii TPLF dhibaatada u geysatay lagu gargaarayo, ha la keeno markii la yidhi cidda dhibsanaysa sanduuq kaloo ka lamid iyadu hasmayso looma diidanay oo dadka agoontaha ugu ururiso. Laakiin agoon soo hadal qaadi mayno, waxba u ururin mayno, xitaa ka hadli mayno. Cidda u urursana waa dhaleecaynaynaa. Arrin khalada weeyaan, arrintaana waa maaragtay sideeda loo sheegay weeyaan. Cid allaala ciddii shacabka tacadiga u geysatay midnimo iskuma lihin. Waxaan midnimo isku leenahay ciddii hadaf aan wadaagnay ka go'an tahay shacab Soomaaliyeed baan nahay. Dib in laynoo dhibaateeyo maaha, in tacadi nagu dhaco maaha, inaan qoomiyadaha kale sidee isu kaashana weeye. Cidda aaminsan ee hadaf aynu ku midowno yaa lagu midoobi karaay dembiile iyo kii dembiga laga gala ma midoobi karaa. Sadaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.